guud ahaan Soomaaliland saaka waxaa looga dareeray doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascanood waxaa si nabadgelyo iyo xasilooni uga socota doorashadaasi iyadoo bulshada ay safaf dhaadheer ugu jiraan sida ay ugu codayn lahaayeen xil dibanada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka waxaana kormeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta isagoona soo indheendheeyay goobaha kala duwan ee magaalada Laascanood daawada hadda waxaan ku sugannahay dugsiga Hanaqaad oo aad arkaysaan sida ay dadweynuhu ugu jiraan safafka dhaadheer sida ay ugu codayn lahaayeen xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha wakiilada doorashada isku sidkan ayaa noqonaysa doorashadii isku sidkaneed ee ugu horreysay ee ka dhacda Soomaaliland marka laga yimaado golaha deegaanka wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay doorashadan ka socota gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascanood oo uu ku sugnaa muddooyinka u dambeeyey sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummad reer Soomaaliland meel kasta inuu joogno waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta joogno magaalada Laascanood oo ay si habsamiya uga socdaan dhammaan goobaha codbixintu iyo aagga dhammaan intaanu ka warqaadanayba ilaa iyo hadda si nabadgelyo ah bay ku socdaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana xaaladuna inta aanu warka ku qaadanay iyo inta aanu joognaba si macno leh ayaa dadku u soo baxeen oo u doonayeen inay u codeeyaan إن شاء الله خير بين النقاط ساعة رونتي قول بان روشينين وانا عرين هوري واتلابه هوري لو قادي ان دور شوين اسكو ستكن ما انتا لو قبتو او اي داد كلا بدا او عدين ايان اي الله سعانو دو اي دون الديارو اه ان اي سبو حدو او قايب قادتو دور شوين كا سيكد دوان دور شوين كي هوري oo iyaduna aan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo aanu ku faraxsanahay siiba ragga iyaga ka soo jeeda iyo dadka ka soo jeeda siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankan oo muddo fara badan la soo daalaadacayay inay sistamka Soomaaliland Soomaaliland ka mid noqdaan dadka reer Sool waxaanu qiraynaa inay maanta noqdeen oo aanu si buuxda sistamkan ay dadkii uga qayb qaateen sistamka Soomaaliland wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal hadda waxaan la taaganahay mid ka mid ah kormeerayaasha dugsiga Hanaqaad ee commissionka isaguna naga warbixinaya sida ay halkan uga socoto doorashada iyo waliba sida bulshada ay u codeynayaan soo dhow aad baad u mahadsantahay Libaano walaal doorashadu waxay u socotaa si qurux badan wanaagsan sharaf badan amni ah nabadgelyo leh dadkii oo faansan codkooda qof walba oo codeynaya runtii waxa la dhihi karaa aad iyo aad buu socotaa habsamido maasha Allah goobaha dadka oo dhan way yimaadeen mid kastoo ka soo qayb galeen waxa la dhigi karaa wax badan bay fahmeen dadkani maasha Allah si nabadgelyo ah bay joogaan waxaa jooga shacabkii oo dhan ciidamadii cid walba oo ilaalinaysa iyo liban qaran oo isaguna qayb weyn ka ah iyo warbixinta iyo informationka iyo waliba doorashada ka ah marka waxaan dhigi karnaa jawiga ay ku bilaabateen waa jawi qurux badan waxaana ku dhammaan doontaa jawi aad u qurux badan oo nabadgelyo ah maxamed cabdilaahi waxaan joognaa dowladda hoose gobolka Sool saaka waxaan soo dareernay inaan codeyno codkayga u dhiibano si kalsoonina aan u dhiibano musharax aan doonaa insha allah aan qof walba ugu rido diiraad waan saaka diyaarnahay jooga magaalada aad buu degay maasha allah aad buu degay dadku doorasho diyaar buu yihiin waa la codeynaya dhammaan بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو محمد عبد الله حاشي كو مقع دير سقاوي كاركيغو وحان كقاتي دولد دهوسي ومركي غورتي كوبي ستو كيمي انا عضيو ما انت دولد دهوسانا كقات كاركي كقاتنا يا ان شاء الله تعالى ما انت هالكنا انك عضينا يا انا دولد دهوسي چوغا ان سيدي اللي ربي اي او سعون يسو عضين تي حدير ما ان شاء الله يسو عن اوغدا عيسو هالكن كل قوبتن اي ميلا بضانا وحكي دافات جرين سيو عم بيو سعون waxaan is leenahay waa maalmihii ugu cadaaladda wanaagsanaa ee gobolka Sool soo mara iyadoo qof waliba qofka uu jecel yahay uu is leeyahay ama dantiisa uu ka arkayo ama uu is leeyahay qofkaas haddana kugu jirta uu codeynayo